bismi illahi raxmaan raxim alxamdulilahi rabbi lcaalamin wasal llah wasalaam calaa sayidina maxamed ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa bahda t vae qaranka soomaaliyeed howlwadeenadooda iyo maamulkeedaba meelkastay joogaan runtii shaqada qaran ee adag ay dalka u hayaan intaas kadib waxaan rabaa in aan u galo sidaa la socotaanba saddexda maalmado lasoo dhaafay oo maanta u dambeysay waxaa jira arda soomaaliyeed oo gaareysa ilasudmeya arday kana cabanaya in aysan ku jirin oo laga waayay listiga soddon iyo dhowrka kun ee arday ee wasaaradda waxbarashadu shaacisay in ay ufadhiisan doonaan imtixaankaka labokun laatan iyokunaatan isadx oo lagu wado inuu qabsoomo toddobiyo laaatanka bisha maalnssida nagusoo wajahan labo cisho kadib ardadaas nasiib darada dhacdaa waxay tahay in iskoolka tabarac rmaryanscndryschool ee ku yaala magaalada muqdisho uu sameeyay arin masuuriya daro ah ardadaas afar sano oo xiriir ah ayay u fadhiyeen waxbarasho markii ay ahayd maanta inay imtixaankaas ka qayb galaan oo ay ufadhiistaan oo shahaadadoodii halkaas hadii ilaaha idmayo ada imtixaan ku baasaan ay qaataan baa waxalistigaba kuma jirtaan arday uma ihdin wasaarada sistemka wasaaraddana kuma jirtaan markii arintaas aan runtii baaritaan sameynay ardadii la xiiirnay wasaaradii la xiriirnay waxaa noo cadaatay in ardadaas isuul maamulka iskuolka tabaara gabi ahaanba uusan uh, soo gudbinin runtii waa isku daynay dadaalo aan ku ogaanaan iskuulkaasi sababta keentay ardadaas inaysan liistigeeda gudbinin maadaama arday u uh, ahaayeen ufadhiyeen muddo afar sana qaarkood ka badan ardadaas waa arda, wa arda soomaaliyeed uh, so oosi guud hadaan nahay anaga golahii shacabka baarlamaanka soomaaliya oo uh, ummadan matala aan runtii la xannusanayn anuu si gaara bahda waxbarashadan ka imid runtii aaday ii damqinaysaa waalidkoodna aaday u damqinaysaa dalkeena aan ognahay nisbada iskuolka aada siday u yarta duruufaha ay wax ku baranaayaana aan ognahay in maanta intii ay jirto in maaragtay lagu soo baraarugo wax ka yar isbuuc ama dhowr maalmood markay ka dhiman tahay imtixaankii la yiaha systemkii kuma jirtaan ardada elijibalka ma uah inay imtixaanka galaanka kama mid ihiin waa arrin qaracana oo lala yaabo oo maamulka iskuolka tabaarag ay tahay in loo yeero oo dowladdu ay xil iska saarto dowladdu waxay dawlad u tahay dadkay u tahay ardaydii ubaxii umadaa soomaaliyeed ahaa oo awalba nagu yaraayeen inta waxbarasho aadeysa sababaha duruufo ama dhaqaale ama amni ama maaragtay aada ogtihiin deegaanka o cadowa naga hays intaasoo nisba soomaaliyeed arday ay ku waxbarasho layahin intii yareed oo aadeed maanta in si fudud iscool inta luuq lala galo listigoodii iyo ma arkin waxbarashadoodii mustaqbalkoodii god dheer oo mugdi a lagu rido wa laaqbali kara maaha waxaan rabnaa waxaan ka codsanana wasaaradda waxbarashada runtii wasiirka waa mahadsan yahay waiir farax onin bahda waxbarashada kayimid waan la hadlay aaday u damqinaysay aada buu uga xumaa arinta iyada ah wuxuuna ii sheegay inuu dadaalo ay wadaan ka wasaarad ahaan si allaala si ardadaas lagu maaray karo inay geed gaaban iyo mid dheerba u fuulayaan runtii wasiirka waa ku dhiirigelinaynaa inuu arintas iyada ah uu u istaago codsigeenana waa ku biirinaynaa wasiirka inuu ahmiyad gaara siiyo runtii isagoo aan ognaa inuu dalkan msan waxbarashada uu ka suo shaqeynaya si gaara waiir farax waana ku kalsoonaa runtii inay shaqo fiican ka qaban doonaan lakiin waxaan rabnaa maamulka iskuolka tabaarag in dowladdu la xisaabtantaaa rabnaa la fududeyso kara maaha waxaan rabnaa in loo yeero su-aal laga weydiiyey waxay arintan ku dhacday cadaalada la hor keeno sababta ay <me> tahay haddiiba sidaa fudud eh arday soomaaliyeed loo khiyaani karo oo mustaqbalkooda loo magaciisiyay karo oo loo kharibi karo annagiina aan iska daawanayno oon iska fiirsanayno isha ka eegeyno suurtagal maaha marka waxaan rabaa in dowladduna ay maamulka iskuulka tabaarak tallaabo la yaqaano oo qolo kale oo oh isku dayda arintaas aysan eh mahadin oo looga fogaado in, in laga qaadaan rabnaa ardada soomaliyed waxaan urajayneynaa inshaء allah guul امtixaanka inay ku guuleystaan dhamaantood oo ay in shaء الlahu taعaalى mstaqbal horumar iyo wanaag ay helaan aad iyo aad a mahasantin